iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay ba ay dalada nagaad ka waday deegaamo badan oo ka tirsan gobolka Togdheer. Barnaamijyo wacyigelin oo kala duwan ayaa toddobaadkan ay dalada nagaad ka fulisay deegaamada Qoryaale, magaalo yar Balihiile iyo Labaguun oo dhammaantoodba ka tirsan gobolka Togdheer. Barnaamij wacyigelin ah oo salka ku haya ilaalinta xuquuqda aadamaha, nabadaynta, u sinaanshaha waxbarashada, ka qaybgalka haweenka ee talada dalka, iyo weliba in haweenku ay yeeshaan hanti iyo xuquuqo gaar ah. waxaana barnaamijkani oo socday tan iyo sannadii 2008 isla markaana lagu fulinayay 30 deegaan oo isugu jira deegaamo gobolka Togdheer miyigiisa iyo magaalada Burcaba maalgelinaysay hay'adda ISF, taas oo ay fulinayso dalada nagaad oo taageero ka helaysa daladaha Kulmis iyo UNITA. waxaana ugu horeynba barnaamijkani iyo qaabkii ay deegaamadaasi uga fulinayeen ba faahfaahin ka bixisay Suur Cabdi Jaamac oo ah madaxa mashruucani ay dalada nagaad la wado hay'adda ISF. waxaan aad xog u saarnay maadaama ay hawsha nagaad wado ay ka shaqayso nagaadna sidii ay dumarka usoo fixinlayd xagooda waxbarasho, xagooda deegaankooda iyo dhaqaalahoodaba, inta badan nagaad way ka shaqaysaa. marka waa qaybtaasuna ka mid tahay qaybaha qabanooda. qodobka labaad, qof kasta wuxuu leeyahay xuquuq iyadoo aan loo kala soocin xagga qabiilka, midabka, dadiga ama lab, afka, diinta, siyaasadda ama fikrada kale, dhalasho ama meesha uu kasoo jeedo qofku, xoolaha uu hayso, dhalashada ama xaalado kale. yacnihii dadku ay siman yihiin dadkan waxay nidhahdaan dadka laga tirada badan yahay dadka kaarta, waxaasoo dhan waxa weeyaan xagga ilaahay marka laga eego intaasoo dhan dadku isumay. inaguba waxaan kala samaynay, inaguba rag waaweyn bay duwar ka badan yihiin, inaguba dadka laga tirada badan yahay dadka waxaana inaga kala samaynay, laakiin dadku waxaan dhan isumay. dhinaca kalena Hibe Cabdiraxmaan iyo Farax oo ka kala socday daladaha Kulmis iyo UNITA ayaa iyaguna sheegay in barnaamijkan uu yahay mid faa'iido weyn u leh dad iyagu ku dhaqan deegaamada laga fulinayo. maanta gabadha waxbarashada ah oo wasiirka waa waxbarashada Somaliland ay wasiiro tahay ee wax ugu barta. waxa weeyaan waxbarashada faa'iido badan bay leedahay, waxyaabo badan bay tartaa udadka, waxaan kuuli udadkii hooyada iyo isku xidhaa oo ay diidaan oo ka hadlaan had iyo goor oo yidhaahdaan nimanka dhalinyarada ee darogastayaasha ah intay qaar kaguna waxay doonaan samaynaya ee hablo yaryara ah suuq wax looga garan karaynin, ma ogolin in shalay maryaan laga qaato, in la xidho oo xabsi daay lagu xidho ayaanu ka xignaa yidhaahdaan. maxay haytay talaa dadku kalena ka qayb galaan. ugu dambeyntiina dalada nagaad oo dhammaanba ka howlgasha gobolada Soomaaliland ayaa iyadu inta badan muhiimadda saarta horumarinta waxbarashada haweenka, ilaalinta xuquuqda aadamaha, iyo weliba ka qayb qaadashada haweenka ee talada dalka iyo barnaamijyo kale oo badan, kuwaas oo waxtar weyn u geysta bulshooyinka deegaamada miyiga iyo magaalooyinkaba ku dhaqan. waa Maxamed Cawad Maxamed, shabakada caalamiga ee Odweyne News, Burco.